السلام عليكم صاحبي الولاليال اي ورمينا في عنتينا رجينا انغنا سيدو كل وايدين في عنا صاحبي الساتمنا لك كسو اركتين بمانت برنامج كينا هي انذر ليفل وصاحبيال برنامج كان اسحاب فربضنا ايغو سو من شجرين الا سناب شات كو ان كغه مهد علينا مركه كو صاحبيال مانت برنامج كينا هي وحا كو سابسن يحي لخ ويل ايا وحا او بلمن دونا كوين ريتاش قفكي هادلكي سؤال اي ويدين دونتا جروب ايا سمينينا جروب كاس دخديس اي سؤال كو سو ويدين دونتا قف فلبو نغه ميدانا سي انا نو غارن اما وانا انغا اسكو غارنين مقديشو هرغيسا ميلهاسا قادنينا كديب سؤال ماشاس نغس ودخويدين دونتا قف والبنا ماشاس او جوابايا جوابahan iyada no aqrin doonto qofki hadaladiisa aysan ku qancin ay groupka ka saari doonta weena blog gareen doonta qofki ay ku qancday soo haraayo barnaamijkan waxa la barnaamij wuxuuna noqon doona taxane wuxuuna la magac baxay ka ugu dambeeyay ayaa guuleystay barnaamijkan asxaaf farabadan ay ugu soo meenshan gareen waan kaga mahadcelinayaa kuni kojer waxa rajaynaa ina ka heli doontin oo na idin xiisa galin doono waxba hadalkaan idin ku dheereen insha Allah saaxiibyal hadii aad jeclaateen like as badiya si aan part B ama qaybta labaad u soo sameeyo waxba hadalkaan idin ku dheereen let's go jaalin jigeen aad u fudud yahay caawa meeshan waxa ila fadhiisa arkaysin actress waaweyn filmant hollywood iyo bollywood inta way ka soo muuqday shaaruqaan la soo jileen actor kaan oo galada okay kaftan way the queen ritash qofki eenan hadalkiis eeno ku qancin ka saari doonta macnaha group waa sameeyna whatsapp ka hadadan group kaas su'aalo naga weydiinaysa midkeena ku qancin jawaabihiisa ay meesha ka saareysa ka ugu dambeeyna soo ka ugu dambeeyso soo haaran guuleysta nin walba qad waa istamaho all right saaxiibey barnaamijka noo bilaawday saad arkaysiin nin walba whatsapp ka magaciisa waa u bedelay group ay noo sameeyay the queen ritash group ay noo sameeyay group kaas ka wada jirnaa anaga dhan iyada nagu soo dartay nin walba magac halkaan ka bedelay deeles ma yaqaano waxa waa nin walba magac wataa barnaamijkeena hada bilaawaneena waxa rabnaa waraa hargeysa caadi ma qofkan hargeysa ugu qorantay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxa ay sheegayaan in qofkii hargeysa uu qoranta uu qoranta wuxuu dhahay nafsadeeda adiga korbta aba wala kas li jumaa qoramana wuxuu dhahay dulqaad badane yawa kas ina ay ruux isku kalsoon kulaha kalsooni meesha ma jirtee qofkii hargeysa ugu qorantahay wuxuu dhahay nafsadeeda adiga korbta ana ma eertaa qofkii booro ma ku qoranta wuxuu dhahay waxaan ahay dulqaad badane qof dulqaad badan macna qoranta ay garoobe wuxuu dhahay waxa ahay ruux isku kalsoon kalsooni ma jirto qofkii muqdisho uu qoranta ahay nafteeda adiga ayay korobtaa ma raali ma ka tahay raalim ka tahay haddana isbarno na qofka muqdisho uu qoranta jecelaa misa ما يجعل ما يبني صح كلاس بس عندك فاصل يا خلاص الجدود هو قرنته وحوني انا وحانا هاي روح نحريس بدل كل والله انا خوف الهيرا هو قرنته وحوني عم كسيسي نفتر اولونا نحريس بدل كل ما قرنته مش بدل قرنته انا كنت كاس بين بدلنا بين بدلنا ritaasha ila heesto ku garow ay u qoranta wuxu soo qortaasha ila heesto ritaasha ila heesto ritaasha wal gula heesta lixna suwila gula heesto afay ka shaway shanta sana soo socota naftaada maxaa u qabsan rabtaa They are
you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. You just can't get into it because. Abdullah Akano, anta barnaamijku waxa sidahay qofku ugu dambe oo macnaha la doorto ama soo haro aan noqon doonta laakiin waa suura gal weeyde yani waxa la yahay asxaabta tala walaaltin waa idin siin asxaabtiiga dambeeso ee ani waxa sidahay dadku kusoo jiido la fani ah hadalo oo xaraabo kale kusoo jiida sidahay laakiin way la dagtay kuwayga dambe tala walaaltin ma idin siina hadal aad adag la soo galay idin leelaani ma fahanteen waana idin salaama hadii lagu dhilahay hal sano inta ka dhimanay idin joog halkaan san inta ka dhimanay idin joogay maxay qabanay Sir, first of all, in regular way, the madam, of course, moments later ana waxa doon laha horta waxa mesh ksaar laha wiilka ee oo qorantahay mof bi show